السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنت خير تواني صراحة ما كسوت فعلا ما كسوت تهين قرب شوك يقضوا شوك رسمان لن هدي مالت انتهي صبح وصبح ونكسن هدي قلب انتهي وقلب ونكسن هدي هابين انتهي وعمي ونكسن إما ما ويرك لمغنين ما أنت واحد شعير نشتو تهاجو حرد كسو عشباناتي قبل كأوضل يعني هر الله غبران waxaan ka laabnaa xariistay taliyaha ee ciidanka xeebaha ee gacan ka xaqdirani ay dishay in arintaasi maalinta ay dhacday ka bacdna uu dhacay mudaharaadkii iyo rabshadii ka dhacay gobolka awdal. Horta rabshadahaas inay dhacaan ma ahayn haba yaraatee, maxaa yeelay waxa weeyaan dhacdada dhacday waxaa la arinayay maxkamaddu gacanta ku hayso ninka dilgeysana gobolka uu ku xidhan yahay. Arrintani dacwadda sidii loogu talagalay ay marayso jiro oo dee marka dacwadaha la marinayo waxaa la qaataa maalmo la qaataa kabacdna sidii deedna kabacdna markaa arrinkii wixii xukun kusoo baxa ninkaasi siisaa lagu fuliya. Haddii reerka ehel ku dhashay ay qaataan cafisna ay cafis sameeyaan way samayn karaan, iyaga xor u ah moogti ilaahay naxariistiin allah ka waraabiye. Marka waxa weeyaan arrintaasi waxay arrin u taalla xukuumadda Soomaaliland iyo milatariga iyo reerkii ehelkii qaraabadii uu ka dhashay marxuumka. Waxaa aada iyo aada wax loo yaba ah in gobolkii awdal dad wax ma garatay ay gobolkii ay ku bilaabaan qallaas iyo rabish, iyo weliba waxaa kaloo la yaabay farateysiga ka dhacay in la farateysto qaaradii dadka iyo hantidii ummadda iyo meelihii qaaradii alaabta ay taalleen warehousyadii in la jabsado oo lagu yaaco oo alaabtii nin wal mid sharaab qaadanaya mid caagada caanaa sii sita mid kartoon caanaa sii sita mid sharaab si waa maxay waxaasi waa maxay waxaasi war waxaa gobolka lama burane subxaanaka yaa cadiim, war gobolkii waa ceebayseen oo sharaftii baad naga qaadeen oo waadna ceebayseen ilaahay ka cabsamaysaane. Waxaad garan weydeen reer awdal inta isku soo baxdaan inay iska qabataan dadka noocaan ay doonayeen inay gobolkiina beerta u diraan. Markaasa weliba ma waxaad dhegeysanaysaa nimanka yaryar ee meelahan qurbaha iska jooga ee qurbu ku sheeg la yiraa ee wax allaalay waxay yihiin aan jir ee guryoogii oo iska dhex fadhiya social media iska soo dhex hadlaya ee iska raaxaysanaya kofi ku cabay halkaa waxay doonaan kaga hadlay dadkan maad rumaysanaysaan oo cid walba leh oo dadkii laasacood kiciyey leh oo magacina isticmaalay waraara hera awdal war saan isku dhaamaniyo saan isku dhaama oo hala joojiyo waxaan qabiil nacayb kan iyo dadkan uu nacab yahay isaaq baan nacab nahayo isaaq ma doonayo kama dooninayo war waxaa la joojiyo dadka ku hadaaqayaan waxa waa laga fiicanyay waxaasi waxaa la yidhaha sharaf daro ayaa la yidhaha wallaahi billah bismi illahi raxmaani raxiim waxaas war dadku horey u socdaan iyo horey u socoteena waa maxay sodinka dib u socday maaha war in yaroo wax ma garatay yaani idin hodin iska qabta oo hadla maasha allah tabaaraka waa hadleen maanta muxuu aha culimmada hadleen salaadiinta waa hadleen waa ka jawaabeen laakiin yaan la joojin jawaabta dadka waa inaad u sheegta oo loo caddeeyo in gobolkani aan u baahnayn rabash iyo qas iyo nacayb iyo isir nacayb war dadkaas reer sheekh saxaag ay sheegaysaan dadku ay sheegayaan ku hadlayaan ku hadaaqayaan cid kaloo idinka xigta ma jirtadi reer laascaanada waa saasuu kala weeyey shaydaan unbaa dadka ka adeegaye ore cidda dhibin ku haysa ma jirtaa baa raatay ee kala saara xukuumaddan ka cabanayna iyo reer sheekh saxaaban ka cabanayna ha la kala saaro war dadku miy waasheen ya anu waa yaabanahay dee dadku waxay kala saari leeyihiin xukuumaddii iyo reer war kala saaran iyo ceebta iniga daay war ceebta la iska daayo Soomaaliland war ceebta la iska daayo
oo dadkan aan waxba idiin geysanay reer sheekh saxaab ha laga dayacaybtan. Qof reer walba kusoo hada qabsanayaan waa waxaas waa ceeb. Xukuumadda xukuumadda dhaha xukuumaddan ka cabanayna dhaha dowladdan ku cabanayna maamulkan ka cabanayna sistemkan ka cabanayna yaa kelmadaynigaday war waa ceebta waa ceebtahay. Dadku waynay hore dadku waynay koraan midda kale yaan laisku mashquuli horaan u sheegay dadku yaanay ku mashquulin reer nin walow adigu sida horumar u gaari lahayd fal wada qabso maxaad heer ugu mashquulaysa war hawsha ninkaa geeriyoo la naxariistee haw adiga ku taala maaha ninka awdal u joogo hawl taala maaha waa sidaa uu sheegay xildhibaankiinii abiib ay bal dhegaystaad wuxuu ku hadlay sida caadigaana dadkan oo wakiilka wadanka awdal kasoo jeeda mid weynay fahmaan dil markuu dhaco dilku dadka gobolkaa jooga oo dhan mas-uuliyaddiisu kama wada go-do dilka waxaa ka go-aan gaadho oo qofka la dilay go-aankiisa qaata dadka ehelka ah ee qofkaas uu kasoo jeedo ee marxuumkaas uu kasoo jeedo ama intay magtooda bixiyaane dia bayin gruubka ay yihiin waayo haddaad hadashaan ood si kasta hadashaan oo qofkii faamiliga ee waajibaadka la ilaahay cid buu siiyey oo inay ma qaadato inay qisaas dalbato iyo inay caafisa saddexdaasi ba u banaayihin dadkaasi waa dadka ehelka haddii in ehelka loo dhaafana ilama aha aniga waa in loo daba fadhiista dee oo la yidhaahdo iyaga laga warsigo way noognahay oo maydkii ilaa maanta wuxuu ku jiraa talaagad buu ku jiraa wuxuu ugu jiraa dee cidna kaydsan mayse cuni mayse in mas-uuliyadda dee ciddii qisaastii bay sugayaanay u taagay qisaastii qofka dee innagu jabhad ma nihina dowlad baanahay soomaaliland la yidhahdee sharci loo nidaam lamaana qofka markuu dembi gale wax dilo inta la qabta gidaar la taagi maayo layskaga furi maayo dee maxkamad baa la marin oo borosijar leh oo nidaam leh maxkamadda maaligelikeedna waa lagu dhamayn karaa laba maalmoodna waa lagu dhamayn karaa saddex maalmoodna waa lagu dhamayn karaa shan iyo afartan cishona waa lagu dhamayn karaa laakiin mar hadduu meydkii talaagad ku jiro dowladdu inay waajib weyn iska saartaa waajiba actualina maxkamadda darajadii koowaad si deg degada dowladdu ayay u fulisay ilaa imika intaa ka warqaba darajadii labaad uunbaa tegin waxaan leenahay waar maad aragtay mar hadday meydkii talaagadii noogu jiro inay maxkamadda darajadii labaad degasho dadkii ehelkaayo ninkaas kasoo jeedayna marxuum ma aragtay ninkaa wax dilina si wanaagsan buu hadleen si wanaagsan buu hadleen hadday maalin iyo laba dib u dhacdo oo ilen dadka qaar baaba isku dayi karaba inay qofkan difaacaan looyar waxbaa la odhan karaa laakiin kan ehelkii baaba ogolba hadday maalin iyo laba darajadii laba dib u dhacdo wixii dhacay magaalada ka dhacay wax la qaadan kariya maayo yaan anagu wakiilunah maxaan maalin walba u dagaalanaayo aan rag isku dilno aan maad aragtay aan maalin walba la qalaadinayno banaanka la taaganna maynaan idinka wakiilida kahayn maanaan ree awdal wakiil kahayn dee haddii ay wax qaldameen annagaaba u taagan oo ku daba joogno oo daba taagan oo warbeyd bay noo diyaala dowladdii barasho jarka naga mariyo naga dhameeyo odhanayn annagaa waxaad cabasho qabtaan markaad aad naga weydaan annaga ayay tahay inaad soo banaan baxdaan oo qodobka labaad waxa weeye dhaqan aan booramba lagu aqoonin dhaqan aan weligii reer boorama aan lagu sheegin dhaqan cusub baa jira oo ah inaad intaad soo banaan baxdeen inaad meherado boobteen oo hanti umadeed aad la lumiyey oo dad waaweyn oo mas-uul xoog waaweyn daaru ma garanay dadkaasi malaa qolof bay ahayne oo waaweyn oo kamaradaha ka muuqday oo meherada guranayo sharaab guranaya dee wax la qaadan kariyay maahayd boqol meheradood ka badan baa la boobay. Reer Somaliland nabadda ha la ilaaliyo walaalayaal, nabadda ha la ilaaliyo, wada deganaashaha ha la ilaaliyo. Dadka doonaya ummadda inay ummadda Somaliland ee jecel inay kala dhex dhigaan dhib iyo qabiil iyo qarmuun ha la iska ilaaliyo leh. Ha la iska ilaaliyo. Waxa weeyaan cadowgu meel kasta waa joogaa, cadowgu meel kasta oo Somaliland buu ku dhumaalaysanaya. Cadowgu gudaha ee la sheegay waa kaas. Dad baa cadowgu gudaha ka xanaaqayo lahaa, cadowgu gudaha ma jiro, cadowgu guduhu waa jiraa.